ان halkan waxa agteeda dakahaya waa Cabdiraxmaan. Haya Cabdiraxmaan, ciid wanaagsan. Walaal ciid maareeg Samsam Sharaf. Sidoo walaalkay nagii wadna kaab ka dhawaajiyay. Haa. Waxa aynu ku jirnaa ama aynu ku suganahay wajiyadii hore ka duwan. Haye. Samsam Sharaf oo ka mid ahayd bahdayada fanaaniinta. Haye. In caawa ay noqoto qayb ka mid ah bahda saxaafadda. Haye. Runtii waxaan leeyahay saxaafadda godkiina biyeedii ku soo galay. Oo fanaaniintii way soo wada socdaan. Dabada la soo haysta dhe. Haa. Way bilaabato Samsam baa bilowdaan leenahay. Haye. Fiin dalaftar kooguna inay gudkiina biyeedii ku soo galay. Haye saxafiyiin xaq u soo wareegay man rajaynay qayb ka mid ah fanaaniinta ay soo galaana shaqada la iswaydaarsan. La iswaydaarsan waa mashaallah. Aniga fursadta ka faa'iideysanaya Samsamay. Dhamaan waxaan halkan ciid maari kula caamantu ba khair kale yahay. Bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta joogan khaasatan bulshada reer Soomaaliland. Haye. Halkan caawa waxaan ka arkay asxaab aad ugu qaliya Idrista Qasar. Haye. Liba Mursad. Haye. Iyo dhamaan fanaaniinta garbahayga ee halkan ila jooga. Waa leeyahay ciid mubaarak sanadkan sanadkiisa ama ciidan ciideeda Allah inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo barnaamijyo kuwan ka qurux badan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa si gaar ah barnaamijka TV-ga caalamiga ah ee BC24. Haye. Waa leeyahay runtii waxaad noqoteen dad wajic cusub nagu bilaabo qayb ka mid ah fankaygana farataysta. Cabdiraxmaan oo runtii horta haddaad aragto kamaradmaan iyo abwaan iyo fanaan ma kala maarano oo waxaynu nahay uliya diirkeed markaa dhankaad u eegtaaba waa dhanki kale iyaga laftarkooga aad baan u salaamanaa bulcaawa taageerayaashaada mugale ee ku daawanaya munaasabada ciidda weliba BC24 iyo barnaamijka daafurka u ah fanka iyo fagaaraha maxaad ugu talagashay eed u haysaa kolay Samsamay caawa heestan sidaa waa hees iga duwan heesaygii hore gabigaba haa haye heestani waa hees qisa dhaba waxa sameeyay abtigay Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim laxanka waxa saaray Mustafa Omar wanaad salaamayo maasha Allah sidoo kale muusiga waxa tumay Cabdiraxmaan Axmed Carab caawa qaybo badan oo muusiga heesaha barnaamijka kamid ah le kaliya laabsi gaaraan salaamayo heestani kolay qisadeedu waxay ku sugan tahay uun inkastoo in heesta ku dhex qaabkay tahay u fahmi doono heestani waxay ka dhacday dalka Niger kana hee Djibouti haye waxaanay ku dhacday nimay abtigay saaxiib ahaayeen haye waa inaan ka daldoorsato ku nacday jeeb xumo marka caawa hablaha abloo iskuma jiraane intaa ragga ka raacday dee jeebka ku nacday haye waan dhaliilaya caawa haye walaal inantii baad la hadlaysaa Cabdiraxmaan oo markaad wax u sheegaysaa haye kula dhageysanaa anaga ku dhayaa inta heestana magaceeda waxa la yiraahdaa arxalla heestaasan jecelahay inaan idin la waday way dashi loo bogey burcad la moodo beedka broodiima ku hays aragti dadi inan ede
day wayadan on ku ildaranahay asa ka kama qasho kullay wad oksuntahay wad oksuntahay arhan la ida dumarka ilmi ilka gelisayo adiguna ilwade naftan naftan awada dilan kaad kayso hay sodan arhan la ida dumarka ilmi ilka gelisayo adiguna ilwade naftan naftan awada dilan kaad kayso kaad kayso kaad kayso hay sodan Kiss, oh, kiss, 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 ki